ciidamada booliska ee magaalada laascaanood ayaa habeennimadii xalay gudaha magaalada ka sameeyey howlgallo ay kaga hortegayaan ammaan dooryaha khamriga iyo sidoo kale hubka sharci darrada ee gudaha magaalada laascaanood lagu dhex wato. waxaana howlgalkaasi hogaaminayay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Salabaan Gooni. ciidamada booliska ayaa lagu arkayay sharciyada kala duwan ee gudaha magaalada, aa kuwaasoo gaafureegaya, waxaana ciidamada ay galeen aa goobo ay ku tuunsanaayeen in la keeno maandooriyaha khamriga iyo sidoo kale waxyaabaha lidka ku ah amniga. howlgalkan oo ahaa mid cusub kaasoo ay fulinayaan ciidamada booliisku ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, isagoo sheegay in howlgalkaasi uu sii socon doono. bismillahi raxmaan raxiim. caawa dee howlgal baanu magaalada kaga jirnaa. howlgalkaasa caawa magaalada ciidanka booliisku ay magaalada u galeen ilaa 6 baabuur oo ciidanka ay baa galay iyo saraakiishii howlgelintii taliyihii birmadka taliyihii taraafikada anigoo hogaaminayay. ujeedku waxa magaalada inaanu amnigeeda sugno. khamri lama ogola, xashiishad lama ogola, tooray iyo budh iyo qori magaalada cid shacab inay la dhexmarto lama ogola. amnigaanu waxaasoo dhan maxaan kuray ku ilaalinaynay, waxna waa qabanayna xalay. howlgalku waa soo xalay baanu bilownay, caawana habeenkii labaad bay ahayd. insha allah waa socon doona haddii la haydmo. ciidanka booliisku magaalada gacantu ku dhigi doonaa iyo gobolkaba. amnigana waanu ku filannahay, ciidana waa u haysanaa, gaadiidna waa u haysanaa. insha allah marka amnigana si fiican baanu sugi doonaa. haddeena amnigu waa noo wanaagsan yahay. marka dadweynaha waxaanu sheegaynaa, kelmadda dadweynaha aanu u dirayna waxay tahay waar qori lama ogola magaalada in lala maro, bastoolad lama ogola. waxaa muqaadaraadka iyaga warkoodaba daaba booliisku dee waa ilyo aragti waa la qabanayaa. marka waxaan leenahay fariintan dadweynaha u dirayna waxay tahay waar hubkiina guryihiina ku haysta oo yaanaan ku arkin cid maaratay dhaarcaad oo qori sidata oo bastoolad sidata ama hub sidata magaalada yaanaan ku arkin, yaanaan isugu iman ciddii dee yacni qaada weyda dee ciidanka booliiska way is arki doonaan. marka bulshada fariintan u dirayna saa weeye. waxaanu leenahay bulshada dee amriga ka qayb qaata oo bulshada reer laascaanood aad wanaagsan weeye, way la shaqeeyaan booliiska, waa isku xirannahay culimaa udiinka iyo cugaasha iyo odayaasha iyo dadka waxgaradka ah. runtii shaqada amniga ee booliiskooda aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin, aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa booliiska iyo saraakiisha hogaaminaysaba. runtii dee maalin iyo habeenba way ku jiraan hawsha, habeen iyo maalinba way ku jiraan, iyaga waqtiba uma laha. marka iyagana waxaan leenahay dee waa dalkeenna iyo dadkeenna waxaynu u shaqaynaynaa. hawsha marka habeen iyo maalinba aad heeganka u tihiin, dee halkan baynu ka soo wadi doonaa, waynu ku guulaysan doonaa haddii lahaydmo. intaasaan saraakiisha iyo booliiskana ugu mahadcelinayaa. howlgalkuna mid joogta buu noqon doonaa haddii lahaydmo. xalay buu bilaabmay, caawa laba joogtu noqon doonaa howlgalku haddii lahaydmo. saraakiishaasaa ciidanka ka haysanaysa, ciidanka amniga sugaya. insha allah howlgalkaasi waa noo socon doonaa. waxaana xusid mudanay intay howlgalkaasi socday in ciidamada booliska iyo dabli hubaysan ay rasaasin ku dhex martay gudaha magaalada laascaanood, kaasoo wax khasaare aan geysan. cabdiraxmaan cali ducaale, sumnews tv, laascaanood. shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.